dhalinyarada garxajis ee buurta gacan libax gasho waan ud garab joogna waan idin soo salaamaya garabkiina aanu taaganahay waayo xaq baad ku dagaalamaysaan waa xaq aad u lahaadeen iyo xuquuqdeenni baad u dagaalamaysaan dulinimo iyo adoonsi iyo cagajugleen iyo dil iyo cadaadis iyo ihaanad baad diidantiin qof kastoo xaqiisa u dagaalamayana dunida meel kasta waa la taageeraa annaguna si gaar ah ayaan idin taageerayna waayo waxaad nagu leedeen abaal fara badan dunidan markaad la nooshahay xawayaanka waa inaad afka xawayaanka taqaano markaad talis dhigiyo caba oo macangaga la nooshahayna waa inaad taqaano luqadda u yaqaano ah luqadda dagaalka amba xabadda waa inaad taqaano waayo aqoon iyo caqli iyo garaad kale ma leh oon xabad ahayn waad ogtihiin wixii laascaano ka dhacay umoladoo xeelka ka dhacay waad ogtihiin guusha ay raggaasi gaadheenna waad ogtihiin iyagoo sidaa u soo eegaya oo goojcadda jooga ayay dowlad ku dul sameeyeen calankii ku dul taageen dowladdii ku dul sameeyeen meel bay istaageen waxbay noqdeen cid walba dunida maanta way ogtahay laascaano waayo taliskanay la dagaalamayeen kan mucangega ee dhigyacabka oo dhiigga ummadda ku farxa dhiigga islaamku waa xaaraan laakiin iyagu markay dhiigga daadiyaan baarti bay sameeyaan waad ogtihiin markay laascaano artilleriga ku garaacayeen ambay dubinayaan dhakhtarada gubayeen hargeysa iyo burco iyo barbara hargeysa iyo gabiile iyo barbaraba waa laga baarti baa laga sameynayay oo wanigaaga faystiga ka dhacayay dadkaa dhintay dartood dhiigga ayaa loo mudaharaaday laakiin maanta laascaano waa adiga arkaya iyagoo leh annagay naga tirsan tahay laascaano oo dhowr haws neger uu ka joogo haddana waa aniga arkaya iyagoo taagan oo saa u eegaya ayay calankii taageen oo dowladnimadii sameeyeen oy meel istaageen oo wax noqdeen oy dunida qayb ka mida noqdeen maanta idinkuna saasoo kale ayaa laydinka rabaa si aad xaqiinna iyo xuquuqdiinna u heshaan taliskani dhiigiyo cabkii wuxuu yaqaanaa xabad kuwii shalay idinku soo duuleen buurta idinku yimid dad iska celiseen inay idin dilaan bay usoo dhoofeen oo u yimaadeen buurta idinku yimaadeen haddaad disheen waxbaad iska celiseen waana waajib qofka kugu soo duula ee kugu yimaada gurigaagii kugu yimid wax ka soo horreeya ma jirta inuu dhinta de waa waajib waana ehelunaar kii soo direyna waa ehelunaar waxaan la yaabanahay qoladan soomaalilaanta cuqaashooda iyo wadaadadooda iyo siyaasiyiintooda dhammaantood waa munaafiqiin waa hibocrity waa double standards waay bishii 11-keedii august sanadkii 2022-kii dad xaq uu siiyey inay mudaharaadaan ayaa lagu laayay hargeysa hablaha naasaha laga tumayay waa daawanayseen ragga xiniyaha laga saarayay oo laga tuurayba sidii loo tumayay baabuur baa la dulmariyey dadkaasi way dhinteen qaarna waa la xidhay hablaha gabiiley baa la geeyey raggana waxaa lagu xidhay baki dulmiga intaa leeg baa la geystay wayna joogeen reer hargeysa dadku way wada joogeen wax ka hadlayay ma jirin munaafiqiin inay yihiin maanta markaad buurta fuusheen dhammaantood cimaamad iyo maracad bay idiin soo qaateen si ay halgankiinna u dhabarjabiyaan anigu waan ogahay waxaad ka baxdeen oo nin og baanahay maalintii uu cadaala raadiyaan cadaala furay liibaan samatalis dadkii la furay ee la joogay baan ka mid ahaa waan ogahay dulmiga idin haysta int kasta oo idinle waxaan rabnaa in nabad timaado waxay rabaan in laydin addoomiyood addoon ahaataan ha ka yeelina waa munaafiqiin shalay markii laydin leenayay idinka ee xaqiina laydin diiday ee xuquuqdiina laydin diiday ee hablihiina la xidhaayay ee naasaha laga tumaayay ee caruurta baawurta la dulmarinayay way joogeen dadkan wadaadada iyo shuyuukhda iyo kuwan culimmada iyo kuwan soo qaadanayay way joogeen laakiin maanta waa double standard waa toban wajiilayaal waa munaafiqiin waa meel xere munaafiq weeyaan marka haddii aad maanta luqaddii uu yaqaanay muuse biixi iyo tiimkiisu luqaddii ay yaqaaneen haddaad kula hadasheen oo aniga arkayo durba jileeca idinkuna bil gaadhin baad jileecooda arkaysaan siday u jileecsan yihiin meel walba islaam baa qaylinaya oday baa qaylinaya nabad baa rabnaa oo shalay nabaddan maanta rabtaan maxaa loo rabi waayo maxaad shalay u keeni weydeen nabaddani maxaad uga hadli weydeen dadkii lagu laayay hargeysa ee loo aasayay xabaal wadareedka lagu aasayay garxajis maxaad uga hadli weydeen mayna soomaali ahayn
ضد مسلمين هاي دي جود محرال بوها دي جود من حيران هاي هبل هي عورضة هاي اللي دلها هي قوي على قلب حي اللي دلها هي الناس هلا جو جراعة يكوي جالش لو جراي مين هبل الصومالية ده هاي هبل إساق مين هاي مين الرجال الجيسان ما عدوا هاد ويدن ما هي تعم أنت وحن نسوا صار وهي ما مل كراتي الأحسن ما مل كراتي الأحسن ولا بركة كسر طابنا واجلع وابقدين هذا بقي سو محد بدك كوه كوه جي دبات إنا دبات إيش هذا صار وين هذا بقي صج لعسن وحن لي أبنه أدنى آدم وكم إذا ضطكني هلا يي واحد ترى لاس عارض مرك إلا جراعة لاس عارض صوب عند السينا الدمية أدنى وحن كلها ما أنت هرجي سع صوب على دس يو عدالة له وأي ما هدنا عدالة الجري ما دس لانه سو عدالة الراجرت ورير بالغض المية كمان هذا شيء marka hargeysa wala dumnay ayo hargeysa cusub baa la dhisaya maxaad uga hadli weeyda markii garxajiska saa loo galay maamulka wad ka tirsan tahay markii umada shicibkan saa loo galay ee la baabinaayo xaniyaha laga tumaayo ee hablahooda 44 tan la isku xiro gabiil lagu xiraayo maxaad uga qayb gal weeyda uga hadli weeyda waay baad ma taa hadlaysan soo munaafiqnimo ma soo munaafiqnimo ma waxaas soo toban wajiga ma mana hibkri tahay waxaas إما كنا وحربتان جبهدن إنا دجسان أود منافقات سميسان أود دور كتش بسان بغربتان لكن دات كان حقا ودي بيدونيا حقوق دو ودي بيدونيا أدون إنا النقضان مرباني سيد أوقات دي كرتان أدون مرك إذن وادون ميو عديدة يعني حقا ودي بيدونيا حقوق دو ودي بيدونيا كرس كان حقا وليين عدك ممنوع إسامة جرت دو مركو مركا أوري أشان ويدالان كرس كوان سميل كلا أمر يا مجد الماس وين الدشون way sugeen garajis kursigana way sugeen madax ka noqdaan dalka soddo sanadood bay sugeen waqtigoodi bay gaadhe ma quraan baad ku akhriyaysan aad ku joojinaysan xaqoodi bay doonayaan maxaad ku joojinaysan marka waxaad ku joojinaysan ma jirto munaafiqiin baad tiin kuwiina nabad baan doorayna nabad baan doonayna ma doonaysan nabad xanuun garajis leedaba kugu dhacay chronic baa idinku noqotay xanuunka garajiska leedaba ayaa chronic idinku noqday wax kale idin haya ma jirto تكلي أدنى أدني أدي قدام بيبان كوا هيسنا أدي كا يو إنا عيال لبدي إنه بدت كي جبوتي لبات دو جيست بات كم دايدا غير حاجز كوان جرب جوك سنة إنا ما تجر حاجز كأكتي سنة شونا وايو بدت كنا جرب استاجة ويا إنا على كجبوتي هلو وإنا جرب جوك سنة عبد الرحمن إندول عرب إندول إندها على جس صار إندي يسيب كوا يجبوتي سيحرنا وقادت من عيد الجلابوها محمد رشيد لما هيو ادي يين عقال بالي ودين يلقى قدام بيين يو يين حربي لما هيو ماشي تشوغان واحد كم اذا هيد ادنا اذن ادد كي جبهة دي حرينة جبوتي البابا دو حرق ادي يين عقال ان عقال ود انت الله ونحرست لكن ادقو انت ادنو شايدين بقوات قبطة تدكي افرانسيسكا يقاني افرانسيسكا هو قامنا ايه كو قوليستي ان دولد دي صوماليا البابا دو حدو جب هذا هيجي تي هرجيسة هي تي مقد الشباب حفشي دو دي حدو هذا قال كم ده أدنى أدنى دت كي دل كي يقعد دبي دت كي قال هذا هرس عدي ها بحيد شاد الرع قال هذا فرانسيس قال ليش خير يبعد كم ده هاي ولي بمع ذلك باسبور جبوتي هذا يستمات أدو دمبيلنا هو توقرن كي يقعد دبي بعد كي شيء عقلو دنتك حبب ما يسون لكن أدو وادنوش هاي دت كي دمبي كان قال هذا قال كم ده الجبهة ده يجي حدا كحدا الصومالية القاهرة أي دولة مصر بان السي حبيسيه أنقراي رابطة الدولاب الصومال بلاد محمد عربي أي قصة ورن قف قصة قاهرة تجي وقرن هي شريف باشا ستريت بكوت الله مركز دمبيلة تأدنا أدنى ده كده دمبي كده جيس الصومالي وجيس تادي كاملة كو أنا كوي أنا جانا جرب استاجو ويان جر حجز نكي أنا جانا بساس أي فرانسيسكا لا سعودي اين ان حرنما قاد نو ديدنا اي كينا غرب جوغي اسكو كايمن ما وان اس غرب تاغينا مورال سبورت لوجيستيكال سبورت بوليتيكال سبورت انت بوان كو عاونينا غرب عجس مات سي حقودو الان قف كست او دوما وان غرب جوغسنينا انغا سومالي واتين غرب جوغسو تانا غونو غرب جوغسنينا ايدن كون رغي كو خينيا انا قبان يا دايدن ماركي ان دغالكا غالين فرانسيسكا كان كحر ونادونين هبار أول بحنيها نقبان إسانك وفرانسيسكا لا شقيني سو فرانسيسكا قعان يرى واحد وشادر ليال بيهاين هبين كيف شادر سوحل انشري
marka taana way ku taalaa adnay maad arigaasina waa arin ku yaala waanu kala xisaabtayna ayaan darra waxa nagu ah inaad baasaboor Djibouti sidato laakiin waa matter of time wey qoloyin kale lawan waxaan tagayna gacan libaax oo jabhada ayaan u tagayna waan la hadlayna rag iyo dumarba haddaad timaadaan iyo haddaydaan imaan macna ma soconayso dumar oo iska jooga guryihiina adnay guryihiina jooga hana isqaawinay maryihiina haysta haddaad ciyaamad soo qaadataan iyo haddaad dirac soo qaadataan iyo haddaad xamuurad soo marsataanba halkaas wax idin yaala ma jiro dadkani addoonnimo way diideen xaqooda wax ka sokeeya ma rabaan wax xaqooda ka sokeeya ma rabaan wax inay talada iyo gacanta ku qabtaan ka sokeeyana ma rabaan waxaad ula tagaysaan horta homework sameeya maxaad ula tagaysaan idan ma rabaan maxaad isku soo kalifaysaan maxaad isku soo kalifaysaan oo in joogtaan idaacadaha iyo shaashadaha u soo taagantiin oo laadin waxaan galaynaa erga noqonaynaa ayaa kuu baahan ergo erga xaari baa tiri adin baahan dadkana way tashadeen dantooda u tashadeen xurimadooda u tashadeen inay dowlad noqdaan bay rabaan sidaa la ascaano dhulbahaanta caalamka u taagtay uu dowlad u samaystay oo wax noqdo meel istaagay rabaa inay meel istaagaan aduna waxaa rabtaa gacan ku dhiglayaasha kuwan ergeysa jooga ee dhiigga ku farxasha ee dhiig maahane wax kale noqon ee afka xawayaanka afka rasaasta ku hadla inaad afayeen uga noqotaan ood argeeu u timaadaan gacan libaax welcome kuma tiinana gacan libaax dhalinyarada garxa